إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هو نحريستو المرحوم عبد الله علي أحمد وافو قدوميه دقمد مركو من أضيئه مسؤول دادك الرئيكم فرق البيت يدادك الشبه اللي هذا هو السي لفقدبر او اها وناق نبدا هرومركا دولة النمدا كشقين اي هبين يمال اتاقنا قد بعدده شعبك ريكون فرق البيت يري الشبه لده هو سي دقمده مركو مانتا تيخ بي إلهي هاو نحريستو أرقق حسو عالمي أه يا اسكو ميدامسي نن هلو نارا ونفتيس هلقا أه يا اسكو ميدامي أساق يو dadkii kale mas'uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay intaba waxaan leenahay ilaahay uu naxariisto naxariistii jannaalaha geeyay mujaahidiin ay ahaayeen jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday waana dhibaato ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan uga diro ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed dadka reer shabeellada hoose maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada marko ehelkii qaraabadii saaxiibadii walaalihii ilmihiisii waalidkiisa intaba inaan tacsi uga diro inta oon idhaaho ilaahay ha u naxariisto annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen samir iyo iimaan allah naga siiyo nin weynu oday ahaa meeshaas ku baxay asagii intii dhimatayba allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaataas ay saamaysay runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo baryo ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay shabaab aan naxaynin ummadda u naxaynin masiibo dadka soomaaliyeed lagu salladay ah meelay ka yimaadeen aan la aqoon ay sababsadaan maalin walba dad dhameeyaan intaan waxaa waaye waa zaa-id shacabka reer koonfur galbeed ciidamada amniga dowladda meel walba ay joogaan waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo la iska celiyo masiibadan ummadda laga qabto la iskaashado xogta la keeno ciidamada lala shaqeeyo amniga laga wada shaqeeyo shacab iyo dowladba loo istaago intaan ka badan ma loo adkaysan karo mana la yeeli karo maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo oo dhibaato laga shaqeeyay runtii taas waa arrin naxdin leh waa ogtihiin maanta meesha ay marayaan intay dhibaatadii annaga naga badiyeen way noo wareeriyeen bay haddana waxay u sii gudbeen dowladihii deriska ahaa iyo dhibaatadooda saamaysay way gudihii sii galeen way annagana sii baabi'iyeen waxaan rabnaa shacabka iyo dadka reer koonfur galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto nin allaale iyo ninkuu la nool yahay iyo ninkii ka warhayeen uu xogtiisa keeno meel walbay jiraanna loo aadaan yaan faraynaa sidaasoo kale isla maanta iyadana waxaa qarax kale ka dhacay dad shacaba lagu dhibaateeyey degmada afgooye shacabkaasoo ayagana qarax loo dhigay ayagana inta ku dhimatay allah u naxariisto dadka soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada gaartayna ilaahay ha u naxariisto waxaan soo jeedinayaa
reer koonfur galbeed gacmaha isqabsada ku istaaga sida aan uga bixi lahayn balaayadan shacabka dhibaataynaysa oo shabaabka ah la isaga dhicin lahaa. Innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.